munaasabad kooban ay TO iyo qabtay shirkadda isgaarsiinta Somtel isla markaas ay tiin lan ku tiray galay in ilka awal maray qaar kumid dadkii oo hadiyado shal duwanka ka guuleysteen barnaamijka ka shubay ka guuleysay oo toddobaadkii la hadhaaf iyo ka wadi shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa balka qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeldeerka ee maamulka conference Soomaaliya may bana xaqiiqib galeen wasiir ka tirsan dawlad goboleedka conference xil dhibaana maamulka gobolka guuleystayaasha qaar kumid iyo waliba saas oo kala martay shalaf shal duwan may baan ka horreentii meel ti ku dhawahay maamulaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel Koonfur Galbeed Soomaaliya Muhiuddin Xuseen Isaaq dadkii barnaamijkaas hadheeri jiray oo maalin walba ama baliba dhowr mar yamay biyaanay abaalmarin guud ee biyaanay abaalmarintii ay tii waree shirkadda Somtel madaxdii aan gortay ani reer bay bokol ama reer Koonfur Galbeed hadii aan ara guud ahaan stolbera goorliin ka weel yaan lamadeeyin xafladdi oo barnaamijkii hore ee socdayna kumadeeyin ani khaas leen goobada toddobaadmood ya madaxda shirkadda Somtel ha go'aansatay madama herbay bokol eeyin dad ee shirkadda danayo waana ki xiran bulshimay buu markii la fiiri isteedad kale ed iyo dadku koreen hegeesi maalkan ku koreen taraahan awal buu badanayne may basaas oo kale may la soo tii hadal shal duwan ku jeediyeen qaar kumid ee mas'uuliyiinta ha ku qayb galeen munaasabadaas oo quruxda badanay tii oo la ka abaal marayay dadka ka guuleysteen barnaamijka ka shabay ka guuleysay waaba madii hore la guray uni de jinnol derbaniin saara sanaa'i baasidii tayno de deel ka qaasa sana fadaasan ii walaayo walas kula bahay weeb burqadaw biya ee yaale qurka ay ki yaraanay shirkadaha isgaarsiinta ee ka jara Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bay iyo kumadatta shirkadda Somtel waana shirkad aad iyo aad aan adeegsadaan shacabka ka nool gobolkan oo aan tamagaajii ka hadalo marka meelana in tartanka noocan oo kale la soo bi dadka dhatiyo meel raaysa baxte nasiib lan qowda lanki ka guuleysada maayna ta fursad qaali ah waan tan idanka mahsin shirkadda Somtel dhiirigelinta soo biyahayta marka lagna baabuur la siiyay sida la sheegay ka tirsan gobolka Bay waxaasatan degmada Buurhakaba iyo ka guuleysay leeray lan rooga haddana may baaragayna geeka bajaaj haddana anti Baydhabo lan roogu siina ka guuleysay marka hadiyooyinka eedan badan yiina French Jerry ma yaragaaytana dahab ii adduunyada la aragay qaar kumid dadkii oo barnaamijkan ka shabay ka guuleysadeen ya maybay la hadalayna TV-ga warteelka Arlaadi maybana iyo sheegayna in shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo eedan ka mahadnaqayaan shaqaalada Somtel TV-ga eedan ka mahadnaqaan mahadnaqay iskana idiidan ka faraxsanna waxa uu ku sii wadaa inay waxa uu ku hadalaynay leeymeen amuur ka xalaasan alxamdulillaah ilaahay ku soo suulinta oo sawta isagaas ya tomaaso shaqada Somtel moobax uu samaynayay si aan kala waayne insha Allah ahmed uu yusay maamulka idiidan ka faraxsanna waxa uu filaday taleefan Samsung uu guuleystay Xasan Awle iyo Daawud Xasan Sheelare warteelka Arlaadi beledka Baydhabo.